بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبض دقيستيال دمان تيمبا كسو دوادا قضبضي وركا كوحدة وزارة وحبرشادة ايا لبقول ايا هالوحي كاعد كاتي كوحدة وزارة ورفافين تهالك كوحها قاشان ايا قودرنا اي بربرها نقدين عياره قلب تدعي وسيل كحجينا العافمات كي وحبر الشدة الجمهورية الصومالية أي كغيب قلي مناسبة بني يرد كتر تا تكسيه ده هو صدح يدل كل جوع يجرين يو في الدور كا يو كهر تجع حنون ككورونا كورونا فارس مجال ده هرجع سنة وحلا جوقة بتكورن حوله ده سوق بالقابيين نجودي كجرن قيد الدعوة ده عصورها بريجا iyadoo kulankaasina lagu gorfeynayay habka cashuur bixiyayaashu ay u marayaan furashada dacwadaha dalka Mareykanka ayaa ku tilmaamay weerarada xuutiyiinta ee dalka Saudi Arabia waxaan la aqbali karin isagoo ku baraarujiyay kooxda Yemen inay bilaabaan wada hadal siyaasadeed Ruushka ayaa ku gacan sayray eedeyn ka timid aqalka cad ee Mareykanka looga arimiyo taasi oo ahayd in laamaha sirdoonka ee Ruushku ay doonayaan in ay sumcad dil ku riidaan talaalada reer galbeedka ee COVID-19 iyagoo ku tilmaamay eedeymahaasi kuwo aan macquul ahayn Warkii oo fidsan kooxda wasaaradda waxbarashada ayaa laba gool iyo hal kagaad kaatay kooxda wasaaradda warfaafinta halka kooxaha gaashaan iyo goodirna ay barbardhac noqdeen ciyaartii galabta dhexmartay labadan ciyaarood oo ka dhacay garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa kana mid aha ciyaaraha horyaalka naadiyada heerarka kala duwan ee ka dhisan caasimadda Hargeysa ayaa ciyaarta hore dhexmartay kooxaha wasaaradda waxbarashada iyo warfaafinta kuwaasi oo ka wada tirsan naadiyada heerka labaad ee caasimadda Hargeysa ciyaartaasi oo koox waliba ay ku dadaalaysay in ay guusha hanato ayaa ku dhamaatay laba gool iyo hal gool ay guushu ku raacday kooxda wasaaradda waxbarashada geesta kalena ciyaartii labaad oo ahayd mid xiiso badan ayaa ay fowdo isku dareen kooxda ciidamada qaranka ee gaashaan iyo kooxda ciidamada bilayska goodir iyagoo ahaa laba kooxood oo ka wada tirsan naadiyada heerka koowaad koox waliba waxay ku dadaalaysay inay garoonka badis iyo farxad kala hoyato hase ahaatee waxay ku dhamaatay barbardhac aan labada kooxood midna waxba dhashan tartanka ciyaaraha kubadda cagta heerarka kala duwan ee naadiyada ka dhisan caasimadda Hargeysa way gacanta ku haysa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa si habsami ah uga socda garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium wasiirku xigeenada wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad dhalinyarada ku jirta dugsiyada hoose dhexe ee dalka laga wacyigelinayay fayadhowr iyo kahortaga xanuunka coronavirus waxaana iska kaashaday barnaamijkaasi wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada maamulaha maxadka culuumta caafimaadka ee magaalada Hargeysa Naciima Mursal Xuseen ayaa sheegtay in barnaamijkani ay iska kaashadeen wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashadu in uu wax weyn ka tari doono in goobaha waxbarashada lagu tababaro ardayda si ay aqoon ugu yeeshaan fayadhowrka caafimaadka ee kortaga xanuunka COVID-19 waxaana ay u mahadcelisay maamulka cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo door muhiim ah ka qaatay barnaamijkaasi
وزير كوحيانكا عافيماتكا إيو وزير كوحيانكا وحبرشادة جمهورية سومالا مدانة مهدي عثمان بوري إيو مدانة أحمد حسن نور والكاسيكا هادلي أيا شاقين كود داليان إن أوبادكا وبا أرديد اللبارو كورتاقا حانونكا كرونو فيروس إيا إلالين تفايا دوركا سياي أن نغدان موادينين كوعي غشان حانونكا سي مغالدة هرقيسة وحلقو قبتة كولون هولاد أي سوق بانقابيين guddiga ka garnaqa daacwadaha cashuuraha bariga iyadoo kulankaasina lagu gurfeynayo habka cashuur bixiyayaashu ay u marayaan furashada daacwadaha gudoomiyaha guddiga ka garnaqa cashuuraha bariga yusuf biixi oo halkaas ka hadlay ayaa sheegay in kulankani lagu gurfeynayo xeerarka cashuuraha ee 2073 soo baxay 2016kii isagoo sheegay in ay cashuur bixiyayaasha iyo ganacsatada فهم بوحا لغا سينا يو غاب خاي افران ايان دعوادها عشورها ودوميها روكتا قناعسيغا سومال لان شمال عيديد إبراهيم ايا شاگا ان كولان كان مهمت بلاران اولا يهي قناعساتا دا دالكا او شاگا ان اي دالكا كلاسو دباشين مرحلة دو عداق agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda maxamed abdii gurxan ayaa waxa uu sheegay in kulankani garab socday tababaro la siiyay saraakiisha soo ururisa cashuuraha isla markaana laga fursan waayay in ganacsatada la fahamsiiyo habka sharci ee ay u marayaan daacwadaha cashuuraha ee ay cabashada ka keenaan ganacsatadu qaar kamid ah dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa ayaa ka dareen celiyay khudbadii distoriga ahayd ee uu shalay madaxweynaha Soomaaliya mudane Muuse Biixi Cabdi kor jeediyay fadhigii labada gol ee aqal baarlamaan dadweynahani oo u waramay wakaaladda wararka Soomaaliland Solna ayaa waxay soo dhaweeyeen khudbadaasi oo madaxweynuhu dhinacy kala duwan kaga hadlay wariye Caydaruus Cismaan Axmed ayaa na faahfaahinaya xubno ka mid ah dadweynaha ku dhaqan caasimadda Soomaaliland ayaa si ballaaran u bogaadiyay khudbadii madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyay maalintii shalay xarunta baarlamaanka khudbadaas oo madaxweynuhu kaga waramay siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka iyo arrimo kalaba waana kuwan dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa oo siyaabo kala duwan uga hadlaya arrintaasi waxaana Rashiid Cabdi Xirsi ganacsadayaasha shuruuqa bacadlaha oo ahayn qudbadii madaxweynuhu shalay qudbad sanadeedkiisii walaahi abdi shalay ficnayd boqolkiiba boqol arrimaha dibadda kol hadday tahay ta gudaha hadday tahay waxqabadka dowladda hadday tahay lahayd bay ficnayd alxamdulilah rabbil caalamiin magacaygu waa Muuse Axmed Iidaan marka madaxweynaha runtii aad baan soo dhaweynayaa waa runtii wuxuu ku tallaabsaday horumaro badan waxyaabu taataabtay waxaa ka mid ah mashaariicda la fulin doono sanadkan 2020ka runtii aad baan usoo dhaweynayaa danaha shacabweynaha reer Soomaaliland waana waxaan fulinay waan ku kalsoonay inuu mashaariic balbalaaran oo maxay toolay hadday noqoto xagga caafimaadka hadday noqoto xagga iskuulada iyo hadday noqoto maxay hadda xagga arrimaha bulshadaba oo intaa maxay toolay iyo wax intaa ka faahfaahsanba أو سكر إن شاء الله هذا الله كده خد بس هذا وركته سفي عن سفي عن سفي عن بان وركه مدحوينه مهد سنية سفي عن بو هلا سفي عن بو ونتي وينو أدو عيننا مدحوينه gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa kulan la yeeshay mas'uuliyiinta hay'adaha ka howlgala gobolkaasi iyadoo kulankaasi laga gaarinsanayay sidii wax looga qaban lahaa xaaladda biyo-la'aaneed ee gobolkaasi ka jirta iyo xanuunka COVID-19 sidoo kalena waxa kulankaasi ka qayb galay qaybna ka ahaa wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sanaag gudoomiyaha gobolka Sanaag injineer Axmed Cismaan Xasan oo u waramayay wakaaladda wararka Soomaaliland ee Solna markii kulankaasi uu soo dhamaaday ayaa waxa uu sheegay inay isugu yeedheen hay'adaha dawliga kuwa caalamiga iyo NGO-yada ka howlgala gobolkaasi Sanaag sidii wadajir wax loogu qaban lahaa bulshada ay saameysay biyo la'aantu ee gobolkaasi ku nool iyo sidii looga hortagi lahaa halista xanuunka coronavirus gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa waxa uu sheegay inaan dhammaanba mas'uuliyiintii ay la shireen ay isla qaateen sidii si dhaqso ah loogu gurman lahaa dadka ay saameeyeen biyo la'aanta iyo sidoo kalena xanuunka coronavirus ee gobolkaasi waxaana intaasi ku daray in loo ballamay in hay'ad kasta ay soo diyaariso wixii ay kaga qaadan lahayd arrimahaasi dhinaca kalena mas-uuliyiinta sare ee shirkadda leedhka ee sabka ee magaalo madaxda gobolkaasi Sanaag ee Ceeru Gaabo ayaa waxay sheegeen in ay dhaqan gelinayaan qiimo dhimis ballaaran oo ay shirkaddu hore ugu ballan qaaday macaamiisheeda
محمد نوح محمود يا محمد أحمد ليبان وكم إذا مسؤولين تسرية شركة الله الكسبكو مقالة عرقابا يا وحي شاقر إن أي دقل قلين يا نقيم الدميس دنك الله الكا أوي هوري وقوبة لنقا داي شركة دو ددوينها كردقن مقالة عرقابو قيمة الله يركى شركة سبكو مقالة عرقابو أيام مركي هريها هال دولار يونت كي يدو هذا وحي كدن بيانا لقد جاي انتاسي وحكير قدومي كحيان كحسب وكل مية ودن كاسين غريز كان عيمو حسين شامع يا مدحوينها سومالي لاند وحي كوبو قاسي قوان كوان كوقاتي بحين تخرج كدور الشدا داد كان لغا تيرد بدن يا هيا هوانكا وحي شاكتي إن أي مدحوينها كوهن بليانا سو تاقيرادا اوسيي داد كان لغا تيرد بدن يا هيا هوانكا تاسو قولوها دلك سومالي لاند waxay sheegtay in talaabadaasi chaanis fiican u tahay bulshada taasi oo noqon karta fursad ay ku soo baxaan iskuna muujiyaan naciima xuseen jaamac gudoomiye ku xigeenka xisbiga kulmiya UK waxay sheegtay in arintaasi aanay dunida ka dhicin Soomaaliland ay guul u tahay kuna bogaadinayso madaxweynaha Soomaaliland waxay intaas ku dartay in loo baahan yahay qurbajooga kuwooda waxtarka leh in ay ka qayb qaataan horumarinta dalka iyo arrimaha doorashooyinka si bulshada wax fiican loogu qabto jumciyada al-rahma al-khayriya ayaa booyada biya waxay gaarsiisay deegaano hoos yimaada degmada Faraweyne ee gobolka Maroodi Jeex booyadaha biyaha ee la gaarsiisay deegaanadaasi ayaa tiradooda waxa lagu qiyaasay 20 booyadood waxana biyahaasi soo bixiyay urur haween ah oo lagu magacaabo Farjullaahi Qareeb kaasi oo ay ku mideeyeen qaar ka mid ah haweenka ka soo jeeda deegaanadaasi ee ku nool qurbaha xogayaa degmada Faraweyne Ismaaciil Muuse ayaa soo dhaweeyay booyadahan biyaha isagoo sheegay in xaalad abaareed ay soo fuutaartay deegaanada biyahaasi la gaarsiiyay gudoomiyaha jumciyadda Al-Rahma Al-Khayriya Sheikh Abdulla Maxamed Ibrahim ayaa waxa uu sheegay in deegaanadaasi ay ka jirto baahi biyo la'aaneed oo u baahan in gurmad la soo gaarsiiyo dadka iyo dunida ku dhaqan deegaanadaasi waxaana uu mahadnaqay ururka haweenka ee biyahaasi soo gaarsiiyay ugu dambeeyntii qaar ka mid ah mas'uuliyiinta deegaanada ee la gaarsiiyay biyo damiska ayaa soo dhaweeyay deeqdaasi biyaha ah oo ay sheegeen in ay tahay mid ay u baahnaayeen warkaasi waxaad kala socotaan radio Hargeysa codka jamhuuriyadda Soomaaliland Ruushka ayaa wuxuu ku gacan saaray eedeyn uga timid aqalka cad ee Mareykanka looga arimiyo taasoo ahayd in laamaha surdoonka ee Ruushku ay doonayaan in ay ismacadil ku riidan talaalada reer galbeedka COVID-19 iyagoo ku tilmaamay eedeymahaasi kuwo aan macquul ahayn afayanka aqalka cad ee Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in maamulka madaxweyne Biden ay kormeerayaan dhaqdhaqaaqyada sirdoonka Ruushka ee looga dan leeyahay in lagu wiiqo talaalada coronavirus ee Moderna Inc. iyo Pfizer Inc. Mareykanka waxa uu sheegay in uu aqoonsaday saddex daabacadood oo khadka tooska ah ee Ruushku u adeegsanayo inuu ku faafiyo macluumaad been abuur ah oo ku saabsan labada talaal iyo sidoo kalena hay'adaha caalamiga ah. Afayenka madaxtooyada Ruushka Dmitri Peskov ayaa arintaas waxa uu ku gacan saaray isagoo sheegay in ay ka soo horjeedaan mar walba in la siyaasadeeyo arrimaha la xiriira taleelka isagoo arintaas ku gacan saaray waxaana uu intaas ku daray in Ruushku aanu arrimahaasi oo kale marnaba ka qayb qaadan una qorsheysnayn isagoo xusay eedeymaha loo soo jeediyay in aanay macquul ahayn dalka Mareykanka ayaa ku tilmaamay weerarada xuutiyiinta ee Saudi Arabia waxa la aqbali karin isagoo ku baraarujiyay kooxda Yemen in ay bilaabaan wada hadal siyaasadeed dawladda Mareykanka ayaa maanta waxay sheegtay in kooxda hubaysan ee xuutiyiintu ay tahay inay muujiyaan rabitaankooda siyaasadda si loo gaaro nabad ka wada dhalata Yemen kadib toddobaadyo ay socotay weerarada gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay qaadayaan jabhadaha la safan Iran ee Yemen afayenka wasaaradda arrimaha dibadda Ned Price
ayaa sheegay maanta in hoggaamiyasha dhaqdhaqaaqa xuutiyiinta ay u baahan yihiin in ay si fudud u joojiyaan weerarada oo ay bilaabaan gorgortan siyaasadeed. Sacuudi Arabiya ayaa faragelin waxay ku sameysay sanadkii 2015 dalkaasi bilow kadib markii fallaagada xuutiyiintu ay afgambiyeen dowladdii waddankaasi Yemen ee caalamku aqoonsanaa, kadibna ay qabsadeen dhul ballaaran oo ka mid ah dalkaasi oo ay ku jirto caasimadda Sanaca. Xuutiyiinta ayaa kordhiyay weerarada ay ku hayaan dhulka Sacuudi Arabiya toddobaadyadii la soo dhaafay, iyada oo ay socdaan dadaallo diblomaasiyadeed oo cusub oo ay wadaan maamulka Biden si loo soo afjaro dagaalka rogaadiyay dalka ugu saboolsan Bariga Dhexe. Shan qof oo taariibayaal Afrikaan ah ayaa dhintay iyaga oo isku dayay in ay gaadhaan jasiiradda Canary la yidhaahdo ee waddanka Spain, sida ay ku warantay warbaahinta maxalliga ee dalkaasi. Wakaaladda wararka ee Isbaanishka ee la yidhaahdo EFP ayaa waxay ku soo warantay in doon 88 qof oo muhaajiriin Afrikaan ahi oo ka timid waddamada saxaaraha ka hooseeya ee Afrika ay ku degtay meel u jirta jasiiradda Canary ee dalkaasi Spain 155 mayl, taasi oo laga soo badbaadiyey 34 qof, halka shan qof ay ku geeriyoodeen shilkaasi. Ku dhawaad 16 qof oo tahriibayaala ayaa sanadkani aynu ku jirno dhintay, iyadoo isku dayayeen in ay gaadhaan xeebta Isbaanishka ee waqooyiga Afrika. Maamulka Isbaanishka ayaa helay meydka hal qof, iyaga oo baadi goobaya 4 kale ee tahriibayaasha ah. Tahriibayaasha la soo badbaadiyey ayaa la keenay jasiiradda Canary ee dalkaasi. Dowladda waddanka Mareykanka ayaa waxay sheegtay in dadka sida buuxda loo tallaalay ay la kulmi karaan iyaga oo aan afxidnayn ama ay wada kulmi karaan iyaga oo aan afxidnayn. Xarunta Mareykanka ee xakamaynta iyo ka hortagga cudurrada ee magaceeda marka lasoo gaabiyo loo yaqaano CDC ayaa ku dhawaaqday in dadka iyo sida buuxda isku tallaalay ee Mareykanku ay dib ugu laaban karaan noloshoodii caadiga ahayd. In ka badan 30 million oo Mareykana ayaana si buuxda loo tallaalay sida la tilmaamay ilaa iyo haatan. Saraakiisha caafimaadka ayaa shaaciyay astaamaha cusub ee nabadgelyada ee xanuunka coronavirus xilli ay warbixin siinayeen howlwadeenada aqalka cad. Xarunta kahortaga cudurrada Mareykanka ee CDC la yidhaahdo ayaa waxay sheegtay in ay weli jirto halis ah in dadka cudurka laga tallaalay ay ku faafin karaan fayraska dadka aan la tallaalin weli, maadaama xogta arrintani ku saabsan ay weli baalis qoto dheer ay u baahan tahay. Warkood kala socoteen Radio Hargeysa codka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Dhegaystayaasha qiimaha qaayaha iyo qadarintaba mudanay hawada nagala xidhiidhayow waa nagayntaasi.